maaridu saddex boo kala qaybsantaa. Dadi waa dad runta sheegaya, dadna waa dad been sheegaya, dadna waxaa la yidhaahdaa dhexraac oo iska raaci cagta raaci meeshay doontaan kula tagto. Waa sidaa dadku, dad waa sidaa. Haddaba gabadha la yidhaahdo Hana Jambal, Jambal ayay noo tuurtay qolkeeda marka inta badan Hana gabadh la arkay maah, gabadh qof uu la hadlayna maah. Ilwaadaad baan ku salaam boqortooyo, gabadh uu qof la hadlayna maah. Laakiin waxaa la ii soo diray 18 cod, codad badan ayaa sii diinaya hadda. Codadkaasi ila dhagaysta, codadkan waxaa ku jira weliba wiil nimankay saaqi aad bay iskugu dhex yaaceen. Hana waa gabadh isaaqa oo garxajisa weey, maaha blue makeup, waa Jambal qolka dhexdiisa laga shiday. Jambal baa Soomaalida loo tuuraya. Qofka Jambal ka dambeeyana aniga ayaa nii sheegaya. Gabadha la yidhaahdo Hana waa gabadh taanjirada, inta badan dadka lama hadasho, iska daaye macal amoore laftigiisa, cod ay kula hadashay ma haya isagu. Waxaan doonayaa marka Soomaalidana sida waxay uga toocsataa, sida ciyaalka uga toocsataa. Marka Hana Jambal weyn ayay Soomaalidii dhex dhigtay iyo TikTok, waa la isku yaacyaacay. Marka haddaba isdhexyaacan dadi run bay wax moodeen, dadna been bay, dadka ugu badan 90% inay waxaan faji tahay qofka soo ogaaday. Haddaba waxaan ni sheegayaa codad baan sii daynayaa, waxaan sii daynayaa adigu codadkan hayo waa codad aad u badan, laakiin waxaan doonayaa inaan sii daayo inta xaqiiqada dhabta, inta muhiimka ina ka sii daayo. Waxaan kaloo ni sheegayaa Isaaq group xalay lagu jiray dad cod laga duubayna, hadda ayaan sii daynayaa oo cod laga duubay iyagoo group ku sheekaysanaya, oo wiil kaloo ku jira meesha isagana la arkin, laleeyahay bilow way noo tuureen Jambalka. Waxaan ku tusayaa warbixinno badan ayaad helaysaa qof kastaa sii sheergarayo shaashadan ha qaraaco. Waxaan doonayaa xaqiiqada dhabta Soomaalida inaan ka dhaadhicino walaalayaan, iyo waxyaabahan Jambalka laysku tuurayo, iyo hawiye meesha ma ku jiraa gacan ma ku leeyahay, mise hawiye meesha uu ka madax banaanyahay. Runta ayaad igu imanaysaa codadkan fasaxa walaalayaan. Horta waxaan ku waraynayaa, intaanan codka fasaxin waxaan ku waraynayaa meesha hawiye maxay ka tiri hawiye, ku waraynayaa wax yar. Waxaan doonayaa marka waxaan sii daynayaa codadka ayaan fasaxayaa, dhammaan codadka oo dhammaan fasaxayaa. Hal mid baan nii sheegay intaan codka fasaxin, waxaan nii sheegayaa nimanka hawiye la yidhaahdo Jambalka kuma jiraan. Qofka qolka ka dhex shiday codkana waa Hana oo Jambal inoo tuuraysay, laakiin Hana maaha blue makeup, laakiin Jambal ayaa laynoo tuurayay. Laakiin hawiye meesha waxba kuma leh, laakiin Isaaq iyo waxay ka dhexaysaa Daarood. Isaaqa waa gabar garxajisa, Daaroodkana gabadha waxaa dhalay majeerteen baa dhalay Hana. Waad ogtihiin in ciyaartii ay majeerteen ku badiyeen in waxyaabo badan oo dhex maray iyadiyo maxay ahaydeenay abtiyaasheed. Waxaan sii daynayaa marka, waxaan sii daynayaa cod, waxaan sii daynayaa halisa anigu ma caddayn karo. Soomaalidu Jambalka way la carartaa, laakiin anagu wariyaal baan nahay, caddaynta ayaa nii keenaynaa. Sida ma nihiin dadka beeniya waxaa sheegaya ummadda lasoo hor fadhiisanaya, caddayn iyo dhab baan wadnaa walaalayaan. Laakiin qof wuxuu lahayn indhahana aan saarin oo qabrina aan galayno oo aan garanna inaan dhimanayno oo lana xisaabinayo inaan qof been ka sheegnaba doonno walaalayaan. Laakiin dadku sida ay sheegayaan Soomaalidu waxba inagama gelin, laakiin sida ay sheegayaan waxba ka jira. Waxaan doonayaa inaan sii daayo codka laysku haysta, ayaan doonayaa inaan sii daayo wax yar. Okay, mood gala qofka soo qabsada, mood horaa ka galo. Okay. Codkaasi anigu 8 ayaan wariyahay codka, waanu guur galay codka. Waa cod Hana Jambal ay noo tuurayso oo ay doonayso in TikTok lagaga sheekeeyo. Blue makeup maaha ninkaasi, blue makeup haduu yahay
ظاهر يا بلوك ميك اب افك اي يكون نعبيه اسلام الله وانك الظاهر قرحيه وي مركي بلوك ميك مركا روحو شيغا جيرينو في جيبوتي ها ظاهر وانك قرحيه ايه هبر قدير كسو ليخيه نكاسي انو هبر قدير يحي او اديركي وسو شيغا وي افك اي او نعبته غبدل ليدا سمسن افك اي او نعبته لكن غبدنا هنا وغبد تانجيردا بين دتك وحي دونيان يدينا غبدي ما لوايه غبدي سي كاستم لوواي وحي دونيان وا غرحتي سويان غرحتي سكلا اساق كلا اد بو نعبيه وانا من ادو في فرعون غرحتي سك ولا ليا اساقنا ايغا او تيره بدن marka قف غرحتي سادي لا اركاي انو هورمر غاادو او تانجير نوقدو اما مليونير نوقدو وا لوغو دغا داروود كشيكينيا ما اركيس حبد حبد حماطي موية داروود كشيكينيا ما اركيس كليا واحد كشيكينيا خبر اول يني ما كلا يدا خبر جعلو اد كلا كبر شيكينيس غرحتيس خالي وان ودا هادلني waxaan ku wada hadalnaa WhatsApp gabadhu waa garxatis laakiin ma jeerteen ayaa dhalay gabadhana jambalka iyada ay noo tuurtay gabadhani waa gabadh yar oo taanjirada oo maal qabeena walaalaya waa jambal Soomaalida wax la doonaya marka Soomaalida laftigooga la doonaya in la kala iibsado waxaan si deeriyay codad baan si deeriyay yar suga laga hadlayo waa kan codkan oo ahaa shibis garal oo salaamay waa kan ala Soomaalida jecel warka qolka way soo wada baxsameenya okay muusiga iska shidaneena okay soo dhawaada blue make up ilaahay bay la dileen noolaysiinaya ma saasu hadla walaal yaa maskaxad wax loo baahay maskaxad wax la doonayo wax gala Soomaalida in loo keeno baniya propaganda iyo dadka in la dhaxmariyo wax la doonaya maskaxda Soomaalida wax gala in loo keeno blue make up soo hadla blue make up هذا الكيس هو نيجيريا سدوها الله سدن معها واحد سيدينيا عدد ما سيدينيا عد كان سيدينيا عد كان وعد ما انت لدوبي ويواكن عد كان سيدايو روبرتو سودا واو The legend واكنا روبرتو ورمد عوي سودو انا عدر سودو سودا واي سوكين سيدا بسودا والله الحمد لله Why are you so good? I'm going to go to the house. waxaan ku hayaa cod afar cod baan ku hayaa oo kala bedelan oo SJI soo duubtay taasna waan ku tusayaa laakiin midan ku sheegaya gabadhan lacagta ay bixisay adu waxa gaaraysaa 5 milyan ilaa 4 milyan waa lacagta ay TikTok ku khasaarisay weey gaariga ugu qaalisan Porsche ku socota gurina waxay ka iibsatay Turkiga marka mid baan ni sheegaya blue make up ma soo dhaafa fiilan wuligi ma soo dhaaf isku dhabo ma mari maada laakiin inta badanna jambalkan inaka ayaa Soomaali hadaan la ino tuuray waxaan doonayaa cod baan dhageysinaya hala waa kuma hala ah ma mahar baan ahay baa tiri mise Soomaali baa ta oka codka wala bedelan kara u dhageysta Soomaali aan baahin marka hooyo ma taalmiya tahay qolada tiraahdaadu maxa hooyo ma taalo oka hooyo واستي وين بدلتي قدك مشان هو ما كرادنا هو ما اكتب جوكتا اوكي اسحبت القاليه هو سيده تدو مقال قداوتين
and fadlan hadii aad magu cusubtahay nagu soo biir hadii aadna horan rejectna like taana la dhaafin wa walaalkeena ahmed oodin leh sidaas iyo nabadgelyo fi amaanillaah.